بسم الله الرحمن الرحيم. وفدي شرفت له وقابلنا وزيرك أرمها قدها وزيرك له وشرفنا أي كجران مدحوينها كسمها مدحوينها مامور قبلات كهير شبال له أهدا مدحوينه كحقينك مامور كهير شبال له علي قود لاوة قدونك بارلمانك دمان مرت شرفت قفول بمنسب كيسة يقيميسا كسلامة وحن ربا هرت ضدك ككوريا جوهر أما ككوريا يشيك هير شبال إن وحي هو معناه شعورتا يو حساسيقا يو دبالدقا يو حبضها مغشان وحي كسليسيهين رنتي هدير هير أوليه الويل وجعليها لكن ويل كحوغا اسكولك وصفك في عينينا دور جرنعه مالين تو كقدمو امتحانك والله دبلدقة كاسة كوسا لا يسنتهاي وحكا وين ماها نبكى لما تجيرو وحنرت ربائنا نيد نيد الجنو إذي الشيقنا وحوى البائنا عاديهين مدك هلا هير شبال وحي سومرت وقتي آدو أدك oo aad u adag oo aburis badan iyo frustration badan iyo madax wareer badan iyo jidka lubid fara badan la soo maray waqtigaas aniga naftigeyga waxaan ku jiray xaalad mutaqaana iska ilaahay og yahay aniga xaaladii waa ka soo baxay baarlamaanka Hirshabeelle waa ka soo baxay maanta waxaan marqaati ka ahay in baarlamaanka Hirshabeelle oo tilaab horay u qaaday diyaarna u yahay inuu qaybtiisa muhiimka dowladnimada qaato baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu muujiyay inuu madaxweyne ridi karo madaxweynena saari karo waxaan hortiina ka marqaati ahay kalsoonida la isiiyey miisaankeeda inaan dareensanahay waxaan halkan ku taaganahay kalsoonidiina waxaan halkan ku taaganahay dareenkiina waxaan halkan ku taaganahay rabitaankiina sidaas daraaddeed waxaan gaar ahaan martida sharafta loo nala joogta rabaa inaan u caddeeyo marqaati ayaad ka tihiin kalsoonida maanta la isiiyey haddii dhowr bilood ka bacdi aad maqashaan madaxweynihii iyo baarlamaankiya ishaysta qofka dembigaas iskale maanta waa garan kartaanaan u malayna anigaa iskale sidaas daraaddeed waxaan raadin doonaa kalsoonidiina waxaan raadin doonaa la tashigiina waxaan u hoggaansami doonaa go'aanadiina dowladnimada saas ku dhisan Hirshabeellena waxa meeshaan maanta soo gaarsiiyey waa iska warqabnaa oo xog hoose waa iska warqabnaahe sabarka iyo dulqaadka Cali Guud Laawe iyo dhabar adeega baarlamaanka meeshaan lagu soo gaaray waa inaanu mahadcelinna meeshaasna aan ka tilaab qaadnaa waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo anigoo weliba aad u xamaasisan oo aan muxuu ahay wada xusuusan karin hay-ado iyo dad dowliya iyo kuwa aan dowli ahayn oo qayb ka qaata dhisitaanka maamulkan waxaa maamulkan hooy u ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka waxayna soo bartay process dheer waxaan rabnaa inaan maanta uga mahadcelinno wasiirka sharafta leh nala jooga wasiir juxa inaad maanta guranayso geed waqti hore wasaaraddaadu ay soo tallaashay waxaa kaloo iyaguna qayb weyn ka qaatay oday dhaqameedada iyo salaadiinta Hirshabeelle oo iyaguna u soo dhaban adeegay oo aan la soo koobi karin waxa ay u soo mareen waxaa iyaguna si gaar ah qayb uga qaatay iyagoo mar walba matala beesha caalamka urur goboleedka igad gaar ahaan xafiiska Soomaaliya waa taqaanaan waqti badan halkan waa joogeen Jamaal iyo Cabdikariim ciyaartooyda Brazil waxaa hal magaca loogu yeeraa Cabdikariim iyo Jamaal waxay gaareen in haddii la dhaho Jamaal waa la garanaa haddii la dhaho Cabdikariim waa la garanaa waa raadka iyo saameynta ay ku leeyihiin Hirshabeelle iyo xafiiskooda kore
دكتور محبوب دكتور بيو ماشي ما أنت أن جوجنا وميل أن كتلاب قادي كرنا دق بحياشة إنترناشنال كوميونيتي طبعا كذلك التاريخ وإديم هاد علينا وقت كل الأيام اللي بجرا وأن أوجا هاي حد قال نوا أو هاي دبتوين كنهرية لا دمانتين أن كتشنو وأن كعما إسقبصنو سيدي دبتوين كاس أن نجو وذا جرا أن حلقو جاري لهن واحد نقد حياة أيها كوين وحيالها يري يركاهو نقول حجر جرا وحن يدير رجينا يقول وحن يدير رجينا هشبه اللي يقول وحن كلسونك وقبا وقت أن فقين إن هرشبة القادة دونتو دور كذا أي أستاهشو إمام القبلة إذا الدلكة رأل هذا وقت كله لا لقد جرى أنت أستن كلمتي دي كسو قبقبينيا والسلام عليكم ورحمة الله.